26 جون 2019 kuna aadaneed kontan iyo sagaal guuradii xornimadii Soomaaliland waxa ka dhacay galbeedka magaalada London xafladaad u ballaaran oo ay u kala hadhin dhamaan bulshooyinka reer Soomaaliland ku dhaqan wadanka UK xafladani waxa soo gaasimay jaaliyada Soomaaliland Diaspora Society oo loo soo gaabsaday STS xafladani oo si qoto dheer looga hadlayay waayihii iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray xornimada Soomaaliland iyo xaaladihii kala dambeeyay imika ay soo martay kaliya waxaan ku soo istaagay inaan dareensanahay in dhalinyaradu u mahadceliso dadka soo xaadiray sharafta leh aad iyo aad baan u mahadsantihiin inaa waqtigiinii qaali ahaa soo hurteen una soo hurteen meelta ay nagu weyn ee ka soo wareegtay 90 guurada dhammaan marwooyin iyo mudanayaal aad iyo aad baan u mahadsantihiin sharaf ay noo tahay inaan waqti iyo caweys wanaagsan ku qaadano halkan waxaan gaar ahaan u sii mahadcelinayaa marti sharafta leh anigu waan runtii magacyadooda titulkooda ka wada gaadhayn ama aan diyaarsan mar labaadna waxaa xafladda inoo soo qaabqaabisay jaaliyadda Soomaaliland Diaspora Society soomaaliya la israaq mana iman oo mana yeedhin waxna ka miseeya ilaa maanta waxaa Soomaaliland iyo Soomaaliya kala saxeexday oo qoran ma jiro midh cad oo cadaynayana waa ka sii nimankii waa kuwii galabka isku dayay inaan qashin mooye saddex iyo lixdan rag badan baan jirin ninkii looyarka waa habakaay haddaba 26 June waxaa xorobay Soomaaliland British Somaliland Protectorate waxaa loo baxshay magac aydan xusuusnayn ama dowladdii militarigu ay ka baabi'isay tacliinta Soomaaliland ereyga subject la oran jiray civics ay ka tirtay oo ahaa barashada muwaadinimada ama shacabku isu maamulo waxaa loo baxshay ila calankii bala taagay britishka meesha uu ka baxay yaa yaqaan waxa loo baxshay waxa loo baxshay state of Somaliland magaca lama dhigo lama dhigi jiray kacankii baa baabiyay si aan loo maqlin ama loo baran ingiriisku markii uu waddankeena joogay baahida dadku timaha in loo xiro ay u qabaan buu ogaa dabeeto wuxuu sameeyey 25 dukaan ayuu magaalada Hargeysa ninkii reer Hargeysa uu yaqaan meesha loo oran jiray hindisada 25 dukaan buu nooga sameeyey har maanta yaa sheegi karaa 25kii halkii ku dambeeyay dawladda siyaad dawladdii hore Soomaalida xilligan isku jirnay aadan Cabdulla Cismaan baa imidoo naga muuqadin Cabdirashiid baa imidoo naga muuqadin siyaad Barraan imidoo naga muuqadin nimankii reer Hargeysa reer Soomaaliland baa naga qaaday marka gaalka iyaga joogana maasha Allah xataa stressku kuma dhaco niman xataa stress ma bahayba waa niman aad happy waa maasha Allah wana ducayrina qolada imika joogteen si rasmi ah Ingiriisku waxa uu Soomaaliland u qabsaday 1878 berbere markii uu ka soo degay ee uu qabsaday waxaa yimid kicitaan dadku odayadii heshiiska garay raallinku way wada noqon ingiriiskuna warrada qabsadana raallinkuna wada noqon waxaa timi iska caabin baa timi nin waaga ku noolaa berbere oo reer berbere ah waxa uu yidhi walaayada isaaq waa berbere waadi la cabaayey wadnahayga iyabay ku taal waaxda feeraha ee waxa la siiyo iyo ii berberi way ka weyntay berberi wax go' lagu qaadi ka weyn waa halkay ka baxday halku dhigaa shacabka ah ilaa maanta inuu soo noqon maanta
waxaanu doonaynaa gobolnimadii iyo xornimadii aynu qaadanay 1960-gii waxaa bootayundee midooba la galay soomaaliya way naga luntay iminka waxaynu haysannaa dalkeennii waynu haysannaa isagoo u baahan laakiin wax badan marka adduunyada doonayna inaan ictiraaf ka helo waxaynu u baahan nahay inaynu midnimo dhexdeen ah oo dhab a samayno waxaynu haysannaa magacii soomaalilane waqtigaa aynu qaadanay waqtigaasu inoo baxay 1960-gii ayaanta aynu calanka qaadanaynaa waa inay ayaanta koowaad ee qarannimada soomaalilan noqoto madax oda dhaqameed hablahennii sharafta lahaa xubnaha badan ee kasoo shaqeeyey mustanbeedka ururkan ururkan maantu maaha insha allah waxaan isleenahay ka qabtaa somalilan dadka somalilan ee jooga qurbaha waxyaabaha taabta ee qurbaha inaan wax ka qabanno cadnaan cabdi saxardiid saab tv london